kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnaalka dooya dheer media. Waa habeennima sabtiya, taariikhdu waa 8/8/2020. qodobadaad wararkeenna habeennima ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka soomaaliya oo fasaxday qaadkii ka iman jiray dalka kenya, inkasta oo ay shuruuda ku xidhay iyo buuq badan oo ka dhashay arrintaasi. madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo ku gacan sayray dalab uga yimid wafdigii ka socday dalka shiinaha ee maanta ay kulmeen. dalka aljeeriya oo sare u qaaday gafka iyo weerarka ka dhankaa soomaaliya ee ay adeegsanaysa, iyo dowladda soomaaliya oo arrintaasi ka aamusan. doctor cabdiraxmaan baadiyow oo shaaciyey halka uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya hay-adaha dowladda federaalka ee soomaaliya. duufaano dhimasho iyo dhaawac sababay oo ku dhuftay qaar ka mid a deegaanada maamul goboleedka jubbaland, iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed oo sharaxay sababta ay dowladda federaalka soomaaliya waqti dheer uga adkaan la'dahay ururka al-shabaab. qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka dooya dheer media ee daawasho wanaagsan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay fasaxday qaadkii ka iman jiray dalka kenya, arrintaasi oo dhalisay buuq badan oo ku saabsan fasaxa ay dowladdu u samaysay qaadkii laga keeni jiray dalka kenya. xukuumadda xilka sii haysa ee soomaaliya ayaa la sheegay in ay fasaxday qaadkii ka iman jiray dalka kenya oo la joojiyey bishii maarso cudurka coronavirus awgee, balse maalinnimadii shalay ee ay taariikhdu ku beegnayd 6/8/2020 ayaa waxaa la sheegay fadhi ay yeesheen golaha wasiirada inay ku ansixiyeen in qaadkii dib loogu soo celiyo dalka. wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kulankii shalay ee golaha wasiirada lagu fasaxay qaadkii ka iman jiray dalka kenya, waxa ayna warbaahinta kenya shaacisay in maalinnimada berito oo sabtiya ay dib u bilaabi doonaan duulimaadyada diyaaradihii qaadka ee ka iman jiray dalka kenya. guddoomiyaha ganacsatada qaadka kenya ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegaya in labada dal ee soomaaliya iyo kenya ay heshiis ka gaadheen keenista qaadka, ayna qaadka dib u fasaxday dowladda federaalka soomaaliya, balse shuruud adag ay ku xidhay dowladda federaalka soomaaliya oo uu sheegay in ay aad u kordhisay canshuurtii dul saarayd qaadka ka imanaya dalka kenya. dowladda soomaaliya ayaa la sheegay inay kordhisay canshuurta laga qaado qaadka ka yimaada dalka kenya, waxaana laga dhigay canshuurta cusub halkii kiilaba $3 iyo badha, halka markii hore uu ka ahaa halka kiila canshuurtiisu uu $1. sidoo kale waxaa la sheegay in dadka qaadka kala iibsanaya iyo marka uu soo degayaba ugu yaraan inay dadku kala fogaadaan 2 mitir. dowladda soomaaliya ma aysan shaacinin, saxaafadana ma aysan u soo bandhigin inay fasaxday qaadkii ka iman jiray dalka kenya, balse waxaa si rasmiya u shaacisay oo ku dhawaaqday dowladda dalka kenya iyada oo maanta u saxaafada la hadlay guddoomiyaha ganacsatada qaadka ee dalka kenya. arrintaasi waxaa kasoo jawaabay dad badan oo soomaaliyeed iyada oo lagu faafinaya baraha bulshada dadku aad uga xun yihiin fasaxada ay dowladda soomaaliya ku samaysay qaadkii ka iman jiray dalka kenya. qaadka ayaa waxaa la sheegay in aysan wax dana ummadda ugu jirin, uuna yahay sun dalka loo soo safriyo, islamarkaasina lacag tiro badan dib loogala laabto. wax nacfiya oo dalka uu soo geliya ma jira qaadku, oo aan ka ahayn inay dadku ku daroogoodaan, islamarkaasina uu yahay sun. waxa ayna dowladda kenya dib ula dheelmataa $1,000,000 oo laga qaaday dadka soomaaliyeed. si kastaba haatee, dowladda soomaaliya waxaa lagu cambaarayay in ay fasaxday qaadkii ka iman jiray dalka kenya. sidoo kale, kenya ma aha dal aynu calaaqad wanaagsan leenahay, iyaduba ma tixgeliso baahiyaha aynu leenahay, balse ma ahayna in la tixgeliyo baahiyaheeda oo qaadkeeda loo iibkeena gudaha dalka soomaaliya. dhegagale, madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa waxaa la sheegay inuu ku gacan sayray dalab uga yimid wafdi shiinaha oo maanta kula shiray magaalada hargeysa. madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo maalmihii u dambeeyey ka warwareegayay inuu la kulmo wafdi kala duwan oo ka socday dowladda shiinaha ayaa maanta ugu dambeyntii qaabilay kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada hargeysa ee caasimada somaliland. xogaha aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wafdiga shiinaha ka socday ay madaxtooyada somaliland u gudbiyeen dalab ku saabsanaa xiriir u jaridda taiwan oo uu horay xiriir rasmi ah ula dhex maray somaliland. muuse biixi ayaa gebi ahaanba waxa uu ku gacan sayray dalabka ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta shiinaha ee uu maanta la kulmaya, sida saraakiil ka tirsan madaxtooyada somaliland aynu xaqiijiyeen.
diidmada biixii ee dalabkaasi ayaa waxaa si weyn uga carooday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jaina oo isagu hargeysa u joogaya weeqista heshiiska Taiwan ee la saxiixatay Soomaaliland. Qin Jaina oo maalmihii u dambeeyey dowladdiisa ku qasbayay in ay dabacsanaan badan u muujiso Soomaaliland ayaa si dhab ah aan loo ogeyn waxa uu kaga falcelin doono go'aanka uu Muuse Biixi maanta hortooda ku qaatay. Qin Jaina ayaa waxaa la fahamsan yahay in uu door weyn ka ciyaaray keenista wafdi heer sare ah oo ka socda dowladdiisa, kuwaasi oo maanta si wada jira Muuse Biixi ay ula kulmeen madaxtooyada Soomaaliland. Hase yeeshee aan si cad loogu xusin magiciisa war ka soo baxay qasriga Soomaaliland, xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli ku madax adeegaysa xoojinta xidhiidhka cusub ee Taiwan, iyada oo labada dhinac ay si rasmi ah isku weydaarsadeen wakiilla u kala fadhinaya labada maamul. Xidhiidhkaasi ayaa horay waxaa si adag uga biyadiiday Shiinaha oo isagu sheegta Taiwan inay tahay qayb ka mid ah dalkeeda. Dhanka kale, madaxda Aljeeriya ayaa caada ka dhigatay in ay aflagaada iyo tusaale xun u soo qaataan mar walba dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ciidamada difaaca Aljeeriya ayaa maalintii shalay ahayd ee ka digay in la hubeeyo qabiilada Liibiya inta ay ka socdaan colaadaha dagaal, iyaga oona tusaale xun oo gaf ah u soo qaatay Soomaaliya. Ciidamada ayaa sheegay in haddii arrintaasi ay ka digayaan ay Liibiya ka dhacdo inay isu beddelayso Soomaaliyada cusub, taasi oo qeyb ka noqonaysa aflagaadaynta ay madaxda Aljeeriya ku wadaan Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Aljeeriya uu dhowr jeer aflagaadeeyey Soomaaliya, wasiirna uu aflagaadeeyey, ugu dambeynna ay ciidamadii yihiin kuwan aflagaadeynaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wargeyska ciidamada Aljeeriya oo baahiyay arrintaasi ayaa hoosta ka xariiqay in xilligani laga feejignaan doono in hub loo gacan geliyo qabiilada Liibiya, middaasi oo caqabad horle ku noqon karta nabadaynta dalkaasi Liibiya. Xaaladda cusub ee maanta ka jirta Liibiya waxa ay ka halis badan tahay inta uu qof walba qiyaasi karayaya, waxaana dagaal wakiileedka ay qorsheeyeen dhinacyada qaarkood oo ay fulinayaan uu Liibiya u horseedaya cawaaqib xuma saameysa gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka wargeyska ciidamada Aljeeriya lagu soo saaray. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi arrinta Liibiya waxay noqon doontaa haddii aan laga taxadarin Soomaaliyada cusub. Hadalkani ayaa la macno ah mid uu horey u jeediyey madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajid Tobane oo ka digay in Liibiya ay xilligani noqoto Soomaaliyada cusub, isaga oo la xidhiidhinaya dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay sanadkii 1991. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin aflagaadada madaxda Aljeeriya ay mar walba u jeedinayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa qoraalkii saddexaad ee kasoo baxa dalka Aljeeriya oo qeybo kala duwan ay ka hadleen iyaga oo dhammaantood aflagaadeynaya Soomaaliya. Madaxweynaha Aljeeriya laba jeer oo uu shir qabtay ayuu labadaba aflagaada iyo xumaan ku soo matalay Soomaaliya. Dhanka kale, Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyow ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda Soomaaliya xilli ay madaxdii ugu sarreysay dalka ay ku kala tageen khilaaf xooggan oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa waxa uu sheegay in khilaafka siyaasiga uu yahay wax soo noqday, kaasi oo hadda si weyn uga dhex taagan dowladda federaalka oo ra-iisul wasaareheedii daaqadda laga saaray khilaaf aan la xidhiidha doorashooyinka dalka awgeed. Waxa uu si cad u sheegay in khilaafkaasi ay ku hayaan rabitaano shaqsi ah oo dalka u horseedi kara jaha wareer siyaasadeed oo cusub iyo inay burbur u la imaado. Sidoo kale waxa uu xusay in khilaafka siyaasigii uu ku qotomo wax uu ugu yeedhay faham xumada dowladda federaalka oo dimuqraadiya oo madaxda dalka ka hor istaagi lahayd inay fuliyaan rabitaanadooda shaqsiga. Dr. Baadiyow ayaa waxaa kale oo uu khilaafaadka soo noqnoqday uu ku sheegay mid ay qeyb ka tahay jiritaan la-aanta maxkamad dastuuriya oo soo saari karta go'aan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan. Khilaafka siyaasadda ee haatani taagan salkiisu waa faham xumada dowladda federaalka oo ah dimuqraadiya, waa federaal oo awooddu way qaybsan tahay oo ruuxna sida uu raba ma samayn karo, ayuu yidhi Dr. Baadiyow oo qoraal ku baahiyay bartiisa Facebook. Waxa uuna intaasi si raaciyay si loo xalliyo khilaafka waxaa maqan maxkamadda dastuuriga oo go'aankeeda lagu kalsoonaan lahaa. Sidaasi darteed ma huraysa in maxkamaddu ay gasho heshiis wadar ogola si loo badbaadiyo dalka jaha wareerka siyaasadeed ee cusub ee u galaya. Hadalka Baadiyow ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka ka jiro khilaaf siyaasadeed oo xoogan, isla markaasina laga cabsi qabo in gebi ahaanba lagu kala kaco shirka dhusama reeb saddex oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku ballansan yihiin.
aan ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay waqtiga rasmiga ah in la furayo diyaaradaha qaadka ka keeni jiray dalka Kenya berito waxaa la fasixi doonaa haddii Allah awoodda leh uu idmo dulimadyada diyaaradaha jaadka ka keeni jiray waddanka Kenya ee la soo gaarsiin jiray Soomaaliya waxaana horay u saameeyey cabsiga laga qabo xanuunka coronavirus kaasi oo kiisas laga diiwaangeliyey gudaha dalka Soomaaliya wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay shuruud ku xidhay keenista qaadka ka imanaya dalka Kenya sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha ganacsatada qaadka ee Kenya shuruudda uu sheegay guddoomiyaha waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya ay sare u qaaday canshuurta qaadka lagana dhigay halkii kilogaram inay noqonayso canshuurta laga qaadayo $3 iyo badhe halka markii hore laga qaadi jiray halkii kilogaram lacag dhan $1 sidoo kalena ay ganacsatada u sheegeen inay kala fogaadaan si uusan u sii faafin cudurka coronavirus ee cabsida xooggan caalamka uu ka qabo guddoomiyaha waxa uu sheegay in labada dowladood ay heshiis ka gaadheen arrimaha la xidhiidha qaadka walow aysan xukuumad ka hadlin golaha wasiirada Soomaaliya ee xilka sii haya ayaa waxaa la sheegay inay arrintaasi go'aamiyeen balse saxaafadda looma soo bandhigin in la xayiro dulimadyada caalamiga gaar ahaana diyaaradaha qaadka ka keena Kenya waxa ay saameyn ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsan jiray qaadka kuwaasi oo noloshoodu ka dabari jiray waxyaabaha ay ka heleen qaadka sida laga sheegay inay uga wada hadleen shirka golaha wasiirada ee maalinnimadii shalay oo Khamiis ah ka qabsoomay magaalada caasimada dalka ee Muqdisho dhanka kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka yimid dalka Shiinaha madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi culus oo ka socotay dalka Shiinaha kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waftigani uu qaabilay Muuse Biixi ayaa waxaa hogaaminayay wakiilka Shiinaha u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China Africa Cooperation Forum-ka ambassador oo lagu magacaabo Zuyoyze waftigaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirka Soomaaliya ee Shiinaha oo maalmihii u dambeeyey uu Biixi ka mirmirayay kulankiisa isla markaasina lagu magac dhibin war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland madaxweynaha Biixi iyo xubnaha waftigaasi ayaa waxa ay diiradda saareen arrimaha ganacsiga iyo weliba qaabkii uu Shiinuhu maalgashi ballaaran uga samayn lahaa khayraadka Soomaaliland sidoo kale waxaa kulankaasi looga wada hadlay sidii looga sii wada xajun lahaa iskaashiga labada dhinac iyo midka bulshada ee ay lahaayeen muddooyinkii dambe kulankaasi ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xidhiidhka Taiwan walow aan si rasmi ah loogu lafagurin maadaama oo ay dalabkooda u gudbiyeen sida ay saraakiil ka tirsan qasriga madaxtooyada u xaqiijiyeen saxaafadda waftigani culus ee Shiinaha ayaa waxaa la fahamsan yahay in uu daba socdo dadaalada ay dowladdu ku rado inay meesha uga saarto heshiiska ay Taiwan dhowaan la saxiixay xataa Soomaaliland waxaana kulankaasi Muuse Biixi ku wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga horumarinta maaliyadda macdanta iyo tamarta wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wakiilka Soomaaliland u qaabilsan dalka Shiinaha dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa habeenimadii xalay oo uu ka qayb galay dood cilmiyeed ciwaan looga dhigay xaaladda amniga ee Soomaaliya taasi oo uu soo qaban qaabiyay macadka Heritage ee fadhigiisu uu yahay Mareykanka doodaasi oo lagu qabtay qadka internetka ayuu Shariif Sheekh Axmed si faahfaahsan waxa uu uga hadlay sababaha looga adkaan waayay ururka Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka dagaalamay qayb ka tirsan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya Sheekh Shariif oo ka tala bixiyay habka Al-Shabaab looga adkaan karo ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in go'aan iyo rabitaan dhab ah in la helo hoggaanka Soomaaliya isaga oo sheegay in sida uu aaminsan yahay laga gaabiyay dagaalka ciribtirka Al-Shabaab sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax laga walwalo sida ay Al-Shabaab weli ugu xoogan yihiin dalka si gaar ah dhaqaalaha kasoo gala magaalada Muqdisho ayuu aad uga hadlay waxa uu sheegay in ay canshuuro waaweyn ka qaadaan container kasta oo kasoo degaya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho isaga oo taasi ku tilmaamay inay tahay baada sabab ay ku qaataan aysan jirin waa markii ugu horreysay taariikhda oo ay Al-Shabaab canshuur ka qaado dekedda Muqdisho
ما جرتو عد دقاق مالية ذات سمين كرتا إيادا أو أن ميل لسارينا لعاق تبادا إي الشباب إي كقادو دادك شعبك إي وحسود دقايا أيو شاقي شريع شاق أحمد وحاوين داسي كوسيد داري وحا أين تستينيسا إن أود دقال أي أسامة حيسو إن أي كحيستانا وير الرؤو أي لايانا أو أي غلافتان نولو شداد بدن وحانا كحسيك الراحة سوقي أفريو توانكي أكتوبر لبدا كوني يتضبي إيو توانكي أو أي نكويني إنك بدن لحبقو لوقف أو أدد كن شعبك شريف شاق أحمد أي هقان كالدولة دا سوماليا كويدي إن أي مسؤولك تهي سيجري تانك الشباب إيا إن أي دالك كسيحو غيستان دولة دي أن مدح وينها كأها أو كالنقالة يري تنها تنجرتا كعيدا يري دي كان عقبة بدنيد أي وحاي كقولي ستي إن أي ويغضا الشباب أو أي كسارتو موضشي إيا قبل لدى دالك غاركود إن حليغاني لغا أدكان وايو الشباب وحا أين تسينيسا إن لدك اللنك كوح داني أن لسينين مهمة دي أولها أيو يلي شريف شاق أحمد gabagabadii dooda sheekh shariif waxa uu tala ahaan u soo jeediyay si looga adkaado al-shabaab waa in diirada la saaro oo kaliya in lagu qaado dagaal toos ah oo ciidan laakiin waa in qorshaha lagu darsado in loola dagaalamo qaab fikir ah oo dadka la qalday ee kooxda kamidka ah loo sharaxo fasirka saxda ah ee diinta islaamka lana fahansiyo ayuu sheegay dhanka kale beesha mudulooda ayaa baaq adag waxa ay u dirtay dawladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada amnisoomiya beesha caalamka magaalada muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay shir wada tashi iyo is-cafisa oo beelaha mudulood uga socday saddexdii maalmood ee la soo dhaafay waxaana marmurtiyeedkii laga soo saaray looga hadlay dhinacyada amniga siyaasadda iyo arrimaha bulshada qodobka koowaad oo ah kan ugu xasaasana ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga gobollada ay beeshu degto iyo mustaqbalka xasiloonida guud ahaan ee dalka waxaana baaq degdeg ah loo diray dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada amnisoomiya beesha caalamka belweynta mudulood waxa ay ka dalbanaysaa dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo amnisoomiya inay si degdeg ah looga xoreeyo deegaanada ay beeshu degto oo muddo dheer ay nabadiidku ku xoogganaayeen isla markaasina mar walba la sheegayo in lala dagaalamayo aanana waxba laga qabanin siday sheegeen sidoo kale warmurtiyeedkani waxa ay beesha mudulood ku ballan qaaday in si mugle ay gacan uga geysanayso xoreynta deegaanadeeda iyo sidii loo gaarsiin lahaa dowladnimada dalka